waxaa kala meesha laga dhawaajiyay marka shahaadada aan qaadano tasdiiqda hanala ka daayo warkaasu gar waaya in la qaato gaasisan dowladda ay facsanaya waxaa kala laga dhawaajiyay mudane gudoomiye mudanayaal kumayaalkan soo baxay xaggee shaqo looga helaya shaqo in la heli karo waa hubnaa ee soomaaliya dalka in la nabadeeyo aan ku dadaalno oo khayraadkiisa la soo saaro marka dalku wuxuu u baahan yahay dowladnimo dowladdaana waa taqaanaan meeshay ka timid iyo waagay timid iyo sidii loo keenay waxaa la rabaa in dowladnimada la hirgeliyo laga daayo dibindaabyada iyo jilaafaynta iyo waxa xanta la sheegaye lagu mintido dowladda madaxdeedu waa xumaan kartaa laakiin waa tirsanaya afar sano meel isugu way sabaryarada inta dhaafno haddaba waa dhammaatee doorashaa loo diyaariyay ciddii rabta inay dalka hogaamiso ha tartanto laakiin qaranku ha socdo dalkan aan nabad in cadowgan aan ka xorin aan soo jeedi lahay muxuu ahaa madaxweynaha ayaa ah duqa jaamacadda ummadda codkiisi aad ku hadlaysaa waxaan rabnaa ummaddaanu inay farxdo inta fadhida iyo inta maqan ee daawanaysa ama dhegaysanaysa waxaa kaloon rabaa inaan ku daro ardayda qaali jibinaysa maanta furihii tacliinta laydin siiyey ma dhammayna shaqaha aadina wada waxbarashada inta dalka laga xasilinayo oo laga soo saaraya dhaqaalo idinku filan kuwa meelo kale ka yimid ee wax ku soo bartay iyo dibadahaba iyagana waa hambalyaynaynaa inay goobjoog yihiinna waa hubaa wiilal iyo gabdho dibadaha ka yimid oo farxadi keentay waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee soomaaliya hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaadu dirayso lacagtiina way dirsantay bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega worldremit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free